magacay Hussein Al Alsuul kana ah ma fana ka ah lugaha iyo indhaha qaar waxaan maanta mahadceliha hay'adda wama xagargaarka samafalka iyo maragtay Maxamuud oo Maxamuud Xasan Cumar oo alxamdulillaah nooga hormood ahaaday meeshaas wakiilna nooga ahay ayaan alxamdulillaah u mahadcelinaynaa. Waxaan nahay dad maragtay naafa iyo isugu daran dad masaakiina raashinka nala siiyey waa tiro badan yahay. Sonkorow leeyahay, saliidow leeyahay, caanow leeyahay, baastow leeyahay, timirow leeyahay. Alxamdulillaah waaye waa tiro badan yahay. Ilaahay aan ku mahadinay ayagana waa ku mahadinaynaa inta Ilaahay weyn ka shaqaysa. Saas ayaan markeen alxamdulillaah ayaan ugu soo dhaweyheynaa. Hadda ka bacdina waa rabnaa inay garabka naga sii noqtaan.